saalada isbitaalada waa meelaha dadka ugu cabsida badan yihiin marka la keeno si loogu sameeyo qaliin waana heer ay tahay inuu maro aadanaha hadii ay la soo gudboonaato xaalad uu u baahdo qaliin marka hore waa in uu jira qof ka mas'uul ah bukaanka oo saxiixaya in lagu fulin karo qaliin ilaan qofka ayaa u dhaxeeya nolol iyo geeri qaliimo badan oo cusla ayaa lagu guuleystay isbitaalka Daru Salaam waxuu ka mid yahay isbitaalada fuliya qaliimada guuleysta arwaa inaan u mahadceliyo isbitaalka Daru Salaam oo maanta soo booqday fulinayna qaliimo lacag la'aan ah sidaas darteed waxaan rabaa inaan maanta ka faa'iideysto waxaan rajaynayaa inaan anigoo fiican oo caafimaad qaba kasoo bixi doono ilaahay idinkiis waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed ku nool magaalada Muqdisho iyo intii kale soo gaari kartaba inaan iyaguna ugu baaqay inay ka faa'iideystaan waa qofka ugu horeeyay ee maraya qaliin lacag la'aan ah oo laga fulinayo isbitaalka Daru Salaam ee Muqdisho insha Allah qaliinkii waa gal rabaa qaliinkii maanta gala idinkii ilaahay ilaahayna waa ka rajaynayaa inaan anoo caafimaad qaba kasoo bixi doono aad iyo aad aan ugu rajaynayaa insha Allah sidoo kale waxaan ku faraxsanahay qofkii koowaad oo maanta lagu bilaabo qaliimadaas lacag la'aanta ahna waa ku faraxsanahay idan waa bilowga ololahan oo socon doona ilaa dhamaadka bishan dhaqaatiirta isbitaalka oo isugu jira Soomaali iyo ajaanib ayaa fulinaya qaliimadan oo ka kooban dhammaan qaybaha qaliimada mid ka mid ah dhaqaatiirta fulinaysa ololahan ayaa ugu horeen faahfaahin ka bixinaya barnaamijkan sida lacag la'aanta ah qaliimo loogu sameynayo dadka ka faa'iideysanaya ololahan We are the surgeon department in the Daru Salaam Hospital. We are starting our campaign now since today, 15th of August till end of August. We are having all the type of surgery like laparotomy and laparoscopic. And then today we will start our first operation, which is hernia. So you are welcome all these 15 days to register yourself and starting your operation. Laparotomy and laparoscopic, all type of surgery, of general surgery. So, welcome to our hospital. Abdurrahman Diriye, waa madaxa xafiiska xiriirka dadweynaha ee isbitaalka Daru Salaam. Waxa halkan oo ah isbitaalka Daru Salaam inooga furmaya qaliimadii lacag la'aanta ahaa ee aan ugu talagalnay bulshada Soomaaliyeed inay ka faa'iideystaan. Qaliimadaas oo ahaa qaliimada guud iyo kuwa laparoscopiga. isla markaana ay fulinayaan dhaqaatiirta qaybteena qalimada guud iyo laparoscopiga annagoo maanta insha allahu tacaala kayskeenni koowaad ama bukaankeenni koowaad ee bilowga qalinkeena sidaad soo aragteen halkan ku oo ku gelaya qalinkiisi koowaad iyadoo qalimada aan samayn doono ay ka mid noqonayaan qalimada xameytida oo loo adeegsanayo hab laser ah qalimada noocyada kala duwan ee qabsinka qalimada furista dilaaca caloosha qalimada noocyada kala duwan ee ernada qalimada boogaha caloosha iyo mindhicirada qalimada noocyada kala duwan ee burooyinka qalimada qanjirka dhuunta ama thyroidka qalimada noocyada kala duwan ee burooyinka naasaha qalimada baabasiirka iyo isku furanka iyo qalimada biyaha gala xiniyaha iyo xididada bararsan ee xiniyaha ololahan waxaa soconayaa muddada bishan ka dhiman oo ah 15 maalin ee soo aadan insha allahu tacaala sadaba si aad uga faa'iidaysato waxaad si joogto ah halkan ugu imaan kartaa ama aad ku soo booqan kartaa dhaqaatiirta qalimadan fulinaysa si aad uga mid noqoto ama aad uga faa'iidaysato isla markaana aad uga faa'iidayso familkaaga mid ka mid ah dadkii ka faa'iideysanayay ololahan ayaa dhankiisa ka warbixinaya ka hor inta aan la geynin saalada qaliinka barbaleenka xarunka ugu hayaa aad muddo dheer u yahay marka in badan u yahay waan abood waa inaan iska habeeyo qalash la'aan darteed marka saas darteed marka hadii amar aad abood xanuunkan uu ku hayo dadku caawin aad u baahan tahay marka caawinaadaas inay meeshaas ka jirtaa maqla isbitaalka Daru Salaam ay ka jirtaa saas aan ku soo booqday saas aan ugu imaaday waana ka helay waan u mahadcelinaa ayaa Nuur Xirsi Shabeelle TV Muqdisho isbitaalka Caasimada ayaa u soo kordhiyay bajaajleyda gobolka Banaadir adeega bajaajkaaba oo kaarar ay ku helayaan waana qiimeynimis 400 konton dhammaan adeegyada isbitaalka hadii aad bajaajle tahay ka faa'iideyso fursadan qaaliga oo ku sameeyay isbitaalka Caasimada